السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داود ايش قيمة بدك كل سوداء هذا برنامج كيني عياره يوراكي ودن بيسوق كليبسيكا اخبارات ديرات سبورتس كوساب سنة تكون مغلي دونتا يكل مدي حال اللي عياري يكون ما انت اللي عياري الدونة تكون مغلي دونتا فضلا دادك عصب تاجنا سبسكراب سارو كوما قبل اكسا او نقطو داود اوري داود مغالدين هل كان سوقي لنا مها سندين هدي ان فيرنا اللي ليقاها كوعد كبدا عكتي برشلونة عيارتي اذا ايا ابري ابر كسو اللاتي كوحداني او حتى الروز اي قاتي ايقا وكو عياري قروق كام نو سيرجيو بسكويتس ayaa qaatay roos 93 daqiiqo iyo maris inkastoo saxiixiyadeeda sida Christensen, Chiesa iyo Roberto Lewandowski u safanaayeen sidaas ay tahay kooxda kubadda cagta ee Barcelona oo ku ciyaaray garoonkeeda Camp Nou oo taageer badan soo buux dhaafiyeen Ibra Ibra ay ciyaartooda ku ilaatay hadii aan si fiican kulamadii oo ka dhacay Spain Real Valladolid iyo Villarreal 3 iyo Ibra Villarreal ayaa ku adkaatay Espanyol Celta Vigo Ibra Ibra ay ku dhamaatay hadii aan fiiriyo Italian Serie A kooxda kubadda cagta AC Milan ayaa 4 gool iyo 2 kaga adkaatay kooxda kubadda cagta Udinese iyadoo kooxda kubadda cagta AC Milan ay 4 gool u dhaliyeen xidiga kala ah Thiago Hernandez ayaa penalty u dhaliyay 11 daqiiqo Rabic ayaa 2 gool dhaliyay iyo Ibrahim Diaz ayaa goolka kala dhaliyay 4 iyo 2 ayay ku adkaatay kooxda kubadda cagta AC Milan oo ku soo laabatay hoggaanka Serie A ayada ayaan heeso hada Inter labi ebir ama labi hal ay ku badisay Lukaku ayaa goolkii koowaad u dhaliyay balse xilliga dhimashada Dumfries ayaa u dhaliyay kooxda kubadda cagta Inter Milan halka kooxda kubadda cagta ay Paris Saint-Germain kaga badiyeen kooxda kubadda cagta Montpellier ayadoo Montpellier goolkii koowaad ayaga iska dhaleen Neymar ayaa 2 gool israacsaday halka Mbembe ay saxiixooda cusub Renato Sanchez ay gool dhaliyay 5-2 ayaan ku adkaatay kulmada kale ee oo maanta la ciyaari doono English Premier League hadii aan fiirno kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyo kooxda kubadda cagta Spurs ayaa ciyaari doona maanta 12:00 ee barka waa kulanka big match ka ee todobaadka oo adag kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyo Tottenham kulmada kale ee jira Real Madrid ayaa ciyaareysa iyadoo barnaamijyada dambe ay ku maqli doontaan hadii aan fiiro wararka kooma suuq kale Ipsiga tababaraha kooxda kubadda cagta ee Inter Milan Inzaghi ayaa ka hadlay heshiiska Milan Skriniar iyo Denzel Dumfries oo lala xiriirinayo kooxaha Chelsea iyo kooxda kubadda cagta ee Paris xidigahani waa in aan sii haysanaa dhammaan ciyaartoyda ma iibin doona ayuu leeyahay saxiixeyn ugu fiican ee hadda aan haysano ma doonayno in kooxdeena wax aan ku soo kordhino mooyi ma fasaxayna ayuu yiri marka labadan ayaa suuqa la hadalhaya Skriniar iyo Dumfries macallinkan ayaan si xaqiiqi inay kooxda sii joogi doona sida shabakada Sky Sports isoo warineyso Tuchel ayaa ka hadlay waan ku faraxsanahay goolan gargar inaan haysto ayuu yiri waxa uu sii wadi doonaa dagaalka uu ku jiro inuu booskiisa dhacsado xidigaane waxa xidig qadax aad u fiican balse inkastoo oo boos joogta kooxda aan ka heesanin balse xidigan waxa lagu baahan inuu dagaalamo booskiisa uu dagaalamo waa mid noo muhiim ah mana dir doona ayuu leeyahay inkastoo kala masuud daa isigana lala xariiray kooxa kale ta asin waa ciyaarayaan aad u fiican waan awood badan yahay yiri waqtiga xaadirkan xidigani waa ciyaarayaan keena mana uu baxay ayuu yiri waxaan u baahanahay inuu dagaalamo la dagaalamo kooxda oo booskiisana u dagaalamo ayuu leeyahay Thomas Tuchel labadan xidig oo ka hadlaya corner gargar iyo xidiga kala hoosay oo daay kooxda kubadda cagta Nottingham Forest ayaa gacanta ku soo dhigtay Jack Kyoto kaas oo heshiiskiisa Crystal Palace oo ka dhacay xidigani ayaa xaalii warar ka soo baxay ahaayeen inuu tijaabo caafimaad u mari doono waqtiga soo socda balse tijaabada caafimaad xidigan waa ku gudbay heshiis 2022 ayuu sixiyay waxaana la soo bandhigi doonaa waqtiga soo socda Kyoto oo waqti fiican ku soo qaatay kooxda kubadda cagta Crystal Palace ayaa ku soo biiray kooxda heerka labaad ka soo dalacday Nottingham Forest Xavi ayaa ka hadlay xidiga Frankie de Jong wuxuu yiri Frankie de Jong waa xidig aad u fiican maya Frankie de Jong ma ahan mid bedeli doono ama mid bedelkiisa aan raadsan doono ayuu yiri suuqa wax kasta ayaa ka socdo mana fasixi doono xidigaani waxaan dhamaanteena aan dhamaan qaadi karnaa ayuu yiri de Jong inuu sii joogaayo kooxda kubadda cagta ee Barcelona Xavi sidaas ayuu leeyahay laakiin suuq kale iibsigana xidigan xan xoog badan ayaa ka socota Chelsea iyo United ayaa lala xiriirnaa macallinka iyo kooxda kubadda cagta ee Barcelona madaxweynaha Laporta waxay leeyihiin xidigan iska bax marka waan arki doonaa wararka xantaan meeshaan ka jiro ee Frankie de Jong uu sii joogi doonaa kooxda ayuu leeyahay Xavi waa xidig fiican suuqan uu furan yahay wax walba ayaa dhici karo xidiganin waa mid noo muhiimsan ayuu leeyahay marka waan arki doonaa wixii suuq ka dhacdo iska xan waa arki doonaa akhbaraad soo kordho sida soo qorayso Fabrizio Romano ayaa soo qoraya Nottingham Forest ayaa xidig kale qarka u saaran kooxdani ayaa xidiga far badan aruursanayso
xale ayaan barnaamijyadeena ku sheegnay xidigan nin mavi oo kaga soo qaadanayay kooxda kubadda cagta Brighton, balse hadda xidigan tijaabo caafimaad ayuu ku gudbayay iyo yiri 15 milyan ayaan ku qaadan doonaan 4 sano ayuuna heshiis ah 2026 gaarsiin doonaa. Xidigan gordhow ayaan la soo bandhigi doonaa mavi. AS Monaco ayaa iidana dukaamaysi fiican kaga jirta, ciyaartoy far badan ayay soo urursaday, haddana heshiiskiis ayaa dhameystirtay Mohamed Camara xidiga la yiraahdo ay kaga soo qaadanayso RB Leipzig. Heshiiskani waa mid joogto ah, tijaabada caafimaad ayaa la sameeyay maalintii shalayto ahaa. Xidigaani marka waqtiyada dhow ayaa la soo bandhigi doonaa. Camara waa xidigaani inkastoo Leeds ee dabagal ku heesay, balse hadda xidigaani waxa ka qaadatay kooxda kubadda cagta ee AS Monaco. Kooxda kubadda cagta Juventus ayaa doonis inay degdeg heshiis kaga gaarto xidiga Memphis Depay. Xidigan ayaa ilaa hadda heshiiskiisa wili aan la cayimin aan la cancelin. Saas ay tahay kooxda kubadda cagta ee Juventus xidigan 2 sano meel u dhigtay Barca Barcelona ayaa laga warsugayaa ee kooxda kubadda cagta Juventus waxay ku heshiiyeen ee xidiga mushaaraadkiisa, marka gabagaba ayuu u dhow yahay Memphis Depay. Marka Juventus xoog ayay isku dayaysaa inay ka qaato, inkastoo Tottenham ee mushaar buuran u balan qaadaysa xidiga Memphis Depay, balse Juventus ayaa dardar gelinay sida ay ugu soo qaadaleed kooxda kubadda cagta ee Barcelona, sida soo qoray Fabrizio Romano. Xidigii hore kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyo Arsenal William ayaa dil loogu hanjabay asigoo jooga gudaha Brazil. Xidigani ayaa ku soo biir doona kooxda kubadda cagta Fulham maadaama ay kooxdiisi ay Crotianis ay kashashay heshiiska uu kula jiray xidigani, maadaama dil loogu hanjabay. Marka dalka Brazil waa iska sida Soomaaliya oo kale ayaa dhigi kara, waa ciyaartoyda oo magaca ku leh hanjabaad iyo waxyaabaas ayaa loogu digayaa, halka William dil loogu hanjabay asigii reerkiisa. Marka 34 jirkan ayaa goor dhow ku soo biiri doona kooxda kubadda cagta Fulham asigoo hore London kaga ciyaar jiray kooxaha Chelsea iyo Fulham, sida soo qorayso Sky Sports. Kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa ugu dambeyntii diiwaan gelisatay 4 saxiix ee suuqa kal iibsiga ay ka sameysay ciyaareedkii hore. Hore ayaan ugu sheegnay 4 saxiix weyn kaga soo muuqday kulankii xalay Rafinha, Lewandowski, Cristiano iyo Frank Yannickisay, balse ilaa hadda xidiga aan wili aan la diiwaan gelin waa xidiga Julius Conte. Inkastoo baahi difaac aysan haysan, balse xidigan ayaa lacag buuran ugu fadhiyay kooxda kubadda cagta Barcelona. Marka Barcelona ilaa hadda xidigan ma aysan diiwaan gelin, balse waxay doonaysaa ciyaartoyda inay mushaaraadkooda ay ka yareeyaan si xidigan u diiwaan gelisoo. Wixii kale tan ciyaartoy ee iska fasaxay sida Aubameyang, Memphis Depay, Frankie de Jong oo ah projectiga uu weyn inay iska fasaxdo. Marka wararkeena dambe ayaad ku maqli doontaa iyo wixii ku soo kordha ee xidiga Julius Conte. Ilaa iyo suuq 30-kooda ayaa Barcelona waqtiyadu ku ogeyahay inay dhameeso inay xidigaha ay san wili diiwaan gelin. Kaliya waxa ka ah xidiga ee lagu magacaabo Julius Conte, sida soo qorayso shabakada Sport. Man United ayaa qorsheynaysa inay dalbka gudbiso goolhayaha kooxda kubadda cagta ee Southampton Alex McCarthy, iyadoo Erik ten Hag uu doonayo inuu beddel u dhigo xidiga Dean Henderson iskaga tagay kuna biir kooxda kubadda cagta ee Nottingham Forest. United ayaa gool la'aan ah kaliya ayay heystaan magaciisa De Gea, marka goolhayahan ayay rabaan Southampton inay ka soo qaataan backup ugu dhiga David De Gea. Wararka xanta suuqa ayaa midaas ahaayeen, United ayaana dabagal ku haysa xidigaari. Cristiano Ronaldo ayaa ugu hungoobay luminta ama inuu lumiyo saaxiibadiisa iyadoo Man United shalayto burbur ba'an ee u geystay kooxda kubadda cagta Brentford. Macnaha Ronaldo hadii guuldaro ku dhacdo qof uu yaqaano malahan, wiji malahan ayay leeyihiin saaxiibadiisa. Marka kalsoonida saaxiibadiisa iyo macallimiinta iyo qolka labiska dhamaan, Ronaldo aad buu u carooday ayaa la leeyahay. Marka waan arki doonaa waxa ku soo kordha, inkastoo Ronaldo ayayhiisa oo kooxda kubadda cagta ee Manchester, Real Madrid iyo kooxo kale to guuldarooyin dhabarka loo soo saar jiray, balse United ayaa 2022 iyadoo lagu jiro laba natiijo xumo oo isku xigta ama micnaha hal kulan leh u dhaxeysa ayaa Ronaldo lagu geysay kulankii ugu dambeeyay EPL ka 4 ebir lagu badiyay iyo xaalayto 4 ebir lagu badiyay. Marka Ronaldo guuldarooyinka oo waaweyn ayaa wili ku socota ayaa la leeyahay. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa xidiga Mauro Icardi soo dhaweynaya inuu si dhaqsiya ugu badan inuu ugu soo biiro kooxdan. Asiga ayaa dalbanaya xidigaari inuu ku soo biiro kooxda kubadda cagta ee United-ka. Marka meel uu kala cararay ayaa meeshan tahay. Xidiga Icardi oo boos joogta arkayse kooxda kubadda cagta Paris ayaa soo dhaweynaya inuu u soo dhaqaaqo gagada Old Trafford si ugu soo biir lahaa kooxda kubadda cagta United, sida soo qoreyso shabakada The Sun. Xidig kaleeto saasa klaasiga xidiga lagu magacaabo ayaa doonaya inuu u dhaqaaqo Old Trafford. Asigana United ayaa maalmihii u dambeeyay xidigan la xiriirinayay weeraryahan, balse xidigan wuu doonayaa inuu u soo dhaqaaqo gagada
Old Trafford inuu kusoo biiray meel lagu kala cararay ayaa xidigahan u soo cararaya, bal waa arki doonaa warar ka soo kordhow waa iska xante siday soo qorayso dalsan. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa heshiis shaqsi ah la gaartay Wesley Fofana, laakiin weli ma aysan la hadlin kooxda kubadda cagta ee Leicester City dalabkii ay u gudbisay oo ahaa 85 milyan oo pound. Ilaa hadda Leicester kama aysan jawaabin. Xidigan ayaa heshiis shaqsi ah la gaartay 5 sano ayayna kooxda kubadda cagta ee Chelsea la gaartay, balse ugu dambeyn waxaa la sugayaa kooxda kubadda cagta ee Leicester inay dalabku miiska u saaraan inay ka hadasho kadibna ay ka soo qaadato. Isbuucida soo socda ayay doonaysaa Chelsea inay ku kalbaxdo xidigani ee reer Faransa inay ka soo qaadato kooxda kubadda cagta ee Leicester, iyadoo u beddelaya xidigaha Andres Christensen anto Rudiger ee ka tageen ku kala biireen kooxda kubadda cagta Real iyo Barcelona, sida soo qoraayo shabakada The Mirror. Wararkeen ku kooban suuq kala iibsi iyo kulamada xaalay la ciyaaray, intaas ayaan ku soo gabgabeynayna kaliya kulamada oo maanta la ciyaar doona Real Madrid iyo Chelsea ugu horeeyso. Barnaamijyadan dambe ayaad ku maqli doontaan. Fadlan haddii aad cusub tahay inaad subscribe saaro kuma gabanayso si aan noqdo daawada ugu horeeyay daawada muuqaalada halkaan soo gelino. Maasiin, assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.